xisbiyo soo jiray oo muddadayna ognahay soo jiray oo soo halgamay oo waqtigoodii maanta taagan yahay. Maanta nin halkan ka soo kacay gidaar ka soo toosay baan kula tartansiinay, waxaan marnaba dhacay waa waxaan marnaba dhacayn dalkana ka suuragelin dadka reer Soomaaliya aanay yeelin haddii la isku raaco doorasho isa saaran taalafteeda ururada loogu asxaansamay inay maanta la tartamaan kuwii soo jireen ka ah aan calafkoodii qaadin ilaa iyo maanta calafkoodii u taagan haddii labadii raaca oo la tartama layidhi taasi asxaan loogu sameeyey. Laakiin waxaan qabaa inay xaq darro tahay, inay dulmi tahay, inay nacayb tahay in la yidhaahdo ururaan idin celina maanta. Aad iyo aad baan ugu xumaysan diinta xidhan iyo madaxda kale xidhan iyo dadka shacabkaaba Soomaalilana meel kuma gaadho xadhig iyo dil iyo qabasho waxba kuma gaadho. Marka waxa weeye waa arrin aynaan qaadan karin wey, laakiin waxaan leeyahay dee kuma sii jirin. Marka runtii waxaan qabaa inay saxayd saaka haddaynu doonayno waddada doorashada inaynu qabsanno oo aan socono inaynu qabanno diyaarina horta komishinka haddaanu sidii shalayta de madaxweyne haddana kala dirin maalin dhow oo kuwii hore u kala diray ba horta waxaan kuu saxayaa maalintii hore la dooranayay golaha waan ka maqnaa marka kuwaijiin qoladii ka codaysay iyo qoladii doortay midna laakiin kelmadda aan aaminsanay waxa weeye dalka iyo dadku doorashay doonayaan xukuumadda waxay leedahay doorasho aan qabanaynaa xisbiyada mucaaradkiina waxay doonayaan doorasho dadweynaha reer Soomaaliya doorashay doonayaan marka waxaan qabaa inay tahay haddaanu komishin jirin doorasho ma jirto weye macnaha yagleersu haddaanay dhammayn oo komishinkaana noo dhammaystirnayn oo aanu komishin loo jirin dee waxayna qaban karnaaba iska yar marka waxa weeye haddana xaalad adag bedel ku jiraa runtii oo aada iyo aada u cakiran oo reer Soomaaliland dhammaantoodba ay arkayaan ujeedaan marka runtii waxaan qabaa inay saxayd saaka haddaynu doonayno waddada doorashada inaynu qabsanno oo aan socono inaynu qabanno diyaarina horta komishinka haddaanu sidii shalayta de madaxweyne haddana kala dirin maalin dhow oo kuwii hore u kala diray ba waxtana waxaan leeyahay maanta inuu yahay dee inay tahay komishinka inaynu israacino saxbayad ma qabo xildhibaan odayaashana xisbiga golaha uu wakilaa marka hore waxbay diideen oo dagaal baa ka dhaca oo iska qabsi badan baa yimaada haddana marka diideen ee madaxweynuhu ku soo celiyay golaha marlabaadka duuduub baa ku asaxsan waxa hore u diideen kulihii meel ceeb ku ahayna arrinta noocaas ee marya laba waa dhicina ka badan maya waxay la tahay golaha ceeb kuma aha waa fikir wax la isula imaanayaa waa sharci waxa la eegayaa sharcigu siyaabo badan buu isu bedelaa dhacyo badan baa la iska taagaa xildhibaanadu maray si wanaagsan xuq akhriska u qaataan iyo fikradda saxdaa qaataan iyo mar isku hor yimaan talwadaba golahu ugu jooga meel kasta soo lama karo intaydaan muranku waa rabida in wax diidiin sidaa sheegta ku fikirtaana si sharciyan iyo si kasta dhinac kasta waa ka egtitaa go-aanka diidmaya aydan qaada xildhibaanadu xaq bay u leeyihin waxlaynay diidaxanaya ogolaadan hadday berito diidaan oo maanta ogolaadan oo danta qaranku jirto marka maanta waxaa la isku dhacay danta qaranku inay tahay kumishkilisida walla socota soo kale xildhibaan xaalada siyaasadeed dalka dad baa xidhan shacaba siyaasiyiin baa xidhan salaatiin baa xidhan balaaduhu arrimaha noocaas sida kula maqla xildhibaan arrimaha noocaas runtii kuma faraxsani waana arrin adag waanu dalka waqtigan u baahnayn dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalad madow ku jiraa da waxaanu sababaynaya xaaladda madow waxa weeye waxaa la yidhaha sicir barar baa jira waxaa la yidhaha abaaraa jira waxaa la yidhaha shaqala-aan baa jirta waxaa la yidhaha dhaqaale daraa jirta waxaa la yidhaha wax soo saar la-aan baa jirta intiiba waxaad moodda xukuumadda inaanay ogeynta waayo dadka dalka iyo dalkan kooban aynu degannahay intaasoo xaaladood markay dul taagayeen waxaa loo baahanyay madaxweynuhu fadhi ka soo kaco waxaa loo baahanyay dhibaatada taalla hadday mid doorasho tahay hadday mid abaareed tahay hadday mid tahay sicir barar hadday tahay shaqala-aan hadday tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa ogaado waxaad moodda inaan intaas oolin aada iyo aad baan ugu xunaysan diinta xidhan iyo madaxda kale xidhan iyo dadka shacabkaaba Soomaalilana meel kuma gaadho xadhig iyo dil iyo qabasho waxba kuma gaadho xukuumadda waxaan ugu yeedhaynaa waan ugu baaqaynaa inay xaaladda dejiso dadka xidhxidhan la sii daayo madaxdhaqameedada iyo salaadiinta karaamada iyo sharafta mudan ee jeerasha madheere lagu xareeyey iyo kuwa baki lagu xareeyey iyo kuwa hargeysa ku xidhanba xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsa inay sii daayaan ina ma dhaqayso dhaqan ahaan inooguma fiicna
jujuuka iyo caburin jira waa waxay hore uga soo kornay anigu siyaad baran soo qaadi maayo laakiin uma inaan soo baran oo doktor umay soo baran in qofka inta la iska xidho jeel lagu ilaawo waa xaaraan wey waxay isu kay qaban la anigu kuwaasan ka mid ah runtii laakiin waxay isu kay qaban la shalay wixii dhacayay ee aan ka cadhooday ee aan ka tallaabay ee aan ka tegin maanta dadkii kula soo dib noqdo waa arrin aad iyo aad u fool xun marka waxa weeye waa arrin aynaan qaadan karin laakiin waxaan leeyahay dee kuma sii jirin mana sii soconayso waxaan is leeyahay haddii alla ka dhigo waqti kooban oo adag ayaa lagu jiraa waxaynu ugu baaqaynaa intaanay halkan dhaafin xukuumadda oo aan dalkan sidooda iyo dalkan oo aan isla burburin sidii ugu wanaagsana doorasho loo qaban lahaa in laga hadlo oo laysku yimaado oo xukuumaddu usoo diyaargaro oo dalka iyo dalkaba caburinta ka dayso labada doorasho la isku hayato mucaarad waxa dowladda timaadtay la soo horreysay xafta waxay madaxweynuhu ugu horeyn waxay doonayaan in doorashada urhuda ay soo horreyso sharcigana madaxweynuhu sheegay inuu ku ilaalinayo arrintaas oo sharcigu saa dhigay tiyabaad qabtaa in labada doorasho soo horreysa wax leh runtii laba arrin laysa saaro maaha arrinta doorashadu madaxtooyada ayaa sharci ahaan iyo nidaam ahaanba soo horreysa xisbiyo soo jiray oo muddadaynu ognahay soo jiray oo soo halgamay oo waqtigoodii maanta taagan yahay maanta nin halkan ka soo kacay gidaar ka soo toosay baan kula tartansiinay waa waxaan marnaba dhacay waa waxaan marnaba dhacayn dalkana ka suuragelin dadka reer soomaaliya aanay yeelin xisbiyada mucaaradka aanu ka soo jeednana waxaan aan marnaba yeelin doorasho ururo la qabanaya ma jirto haddii laysku raaco doorasho isa saaran taa lafteeda ururada loogu asxaansameeya inay maanta la tartaban kuwii soo jireenka ahaa ee aan calafkoodii qaadin ee ilaa iyo maanta calafkoodii u taagan haddii labadii raaca oo la tartaba layidhi taasi asxaan lagu sameeyey laakiin waxaan qabaa inay xagdarro tahay inay dulmi tahay inay nacayb tahay in la yidhaahdo ururaan idin celina maanta waxa weeye madaxweynaha kuma wanaagsana xukuumaddana kuma wanaagsana kulligeen bayna uguma wanaagsana waana arrin qalada waanu ka soo horjeednaa hawsha ay isasaaristee labada doorashada isasaarata ururada iyo madaxtooyada ay soo jeedeen ganacsatada iyo shirkadoodkiina loo soo gudbiyey adugu waa ka aragtaa xiliban sida kula muuqday anagu waxay ila buqataa nimanka muwaadiriinta ee odayaasha ee reer soomaali walba lafdhabarka reer soomaaliana waxay soo jeediyeen inay cid walba ku raalligeliyaan oo madaxweyne hormuud inoogu noqdo inuu dadkiisa uu ka mid yahay uu tartansiiyo oo kuwii soo jiray dhowr iyo tobanka sannadood iyo kuwii shalay cusbaa ee hadda kuyidhi intiiba tartama waxaynadii xaalad aad iyo aada u qurux badan bay ahayd xisbiyada mucaaradku iyo dadweynuba aad bay soo dhoweeyeen waxa ka mid ay kuwa soo dhoweynaya arrinta eelanin weliba halkaa ka calaf qaado laakiin arrintaa kale waanu ka soo horjeeda waana arrin khaldan weyn